الان حارس تشنها كورابية وحمانت مقالة برعاس قرن لوغو سمييي مرحوم اضي عثمان اسماعيل علي وكم اذا ها وحقرت كيوايي الكرير سومالي لانا اسك مرحوم كواي كسو قيب قلانا مسؤولين وحقرت اضيال صلاة الدين عقالة ايوايي الكالي ايا وحالكا ستعسد تيران يلو قدري اهلدي قويسكي قرابدي يقرن كسومالي لانا وكباحي مرحوم عثمان اسماعيل علي قود هامبا صلاة الدين تيو وحقرتك كلا دوانا اي كسو قيب قلايا اسكاسي وحاني مرحوم كاكوسي فيينا اوضي كميدا هاو وييلك يقورت لرهير سومالي لانا اي كسو قيب قاتي ديبوليسكي وضنك سومالي لانا ينبضينتي وحانا هذا اللذو دي كميدا ها وحاينو ودو عينينا مرحوم عثمان اسماعيل علي ومانتا الواسا يحوى لها برعو الهي سبحانه وتعالى مرحوم كهونا حريستو الهي دنبكي سهدافو ila qabriga haw nuuro sida la soo sheegay de oday weyn oo qiimo badan qarankan iyo gobolkan iyo umada dhan ugu fadhiyo ha waxaan u weydiinayaa ilaahay subxana wa taala dambidhaaf iyo naxariistiisa iyo qabriga wasciin ilaahay weydiinayaa ilaahay subxana wa taala isagii intii ka horeeyay islaam aba ilaahay uu naxariisto odaygaas wuxuu ahaa odaygii dibadda u taagay nabadda Soomaaliland qaranka Soomaaliland dowladnimada Soomaaliland wuxuu ahaa ragii asanam maalkiisa ku bilaabay naftiisana ku bilaabay xoogiisana ku bilaabay ilaa intii laga xoreeyay gobolada Soomaaliland ragii uu horay naftiisa buu ahaa maalkiisa uu horay buu ahaa ragii wuxuu ahaa balli gobolle ka soo qayb galay qaranimada Soomaaliland ka soo qayb galay dhisniinka Soomaaliland ka soo qayb galay madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliland ragii wax ka dhisay waxaan leenahay in Ilaahay uu ina la raajicun اسمان اسماعيل الهي وحن قبرين ان حريص جنين الهي كورابيه ان قبر الهي ويفيه ان الهي واسعيه الهي انه جنده قبر جنده ابواب غفره اين الهي قبرينا الهي حريص جنين قبرينا عثمان اسماعيل علي ان اوداي قرن بوها الهي وحن قبر ان جندي او جيو كتابكي سنه مدغت وديبو ان لله وانا اليه راجعون وحن جوقنا اس تير كميده tirarka jamhuuriyadda Soomaaliland ama gobolka Togdheer odayaashiisi madaxdiisi ah oo maanta xaqi ku soo degay ayaan halkan ku aasayna waxaan u leenahay ummada reer Soomaaliland Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo Ismaan Ismaaciil Ilaahay raxmadin Ilaahay raxmada siiyo Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa jannada jannada Firdowsa Ilaahay inuu ku manaysto Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa inuu dambigiisa dhaafo ilaahay waxaan u ducaysanaynaa anaga iyo isaga iyo waalidkeenba ilaahay u dambidhaafo ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka ah isugu timiye taxsida isugu timiye ismaaciil ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ahalkiisana ilaahay sabir iyo iimaan ha siiyo waxa uu ahaa nin odaya samatalisa dadkii isu jiida ka shaqeeya wanaaga sanaca isugu yimi aaskiisii ayaan khabar khaati furaaya wanaaga u lahaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo marxuun Ismaan Ismaaciil Cali oo xabaalaha ka burca lagu aasayo ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu xariista jannada ka waraabiyo wuxuu ahaa haliyay ka baxay dalka wuxuu ahaa dadkii nabadoonka ahaa ee nabada ay ku noolaanayso Soomaaliland ragii tirarka u taagay buu ahaa ilaahay waxaan uga rajaynaynaa uga baryaynaa waqabuhu qiyamana shabaqo Ismaan adoon wanaagsan buuha makhraatina waxaa umada inta leeg ee maanta halka burco isugu timi ee ilaa iyo magaalada gudaheeda ilaa halka aynu joogno ee doono albaaburto isaysato wanaagiisa iyo karaamadiisa bay makhraati u tahay ilaahay baa noo weydiinayna dambi dhaaf ilaahay baa noo weydiinayna naxariis inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan taasi tiraanya looga diraya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii gobolka reer Togdheer ee uu ka dhintay marxuum Allah u naxariisto Ismaan Ismaaciil Cali oo ahaa nin aad iyo aad maarteen u qiimo badan maalin jimca salaadii jimcada tukaday salaadii casar dabadeedii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Ilaahay la kulmay waxaan uga duceynaynaa umadkiisi iyo ehelkii iyo casaradii iyo Soomaaliland in ilaahay sabariye ima khasiyo ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qaranka Soomaaliland oo oday dhaqameedyada ehelkii qaraabadii asxaabtii uu ka baxay
إلهي وحنو قبرنا وسمري ما صادقة كسيو هذا وضوء الرمي مرحوم كتاريخ ثيسة لكن وحن الله يهون إلهي ونحرستو عاشو كسوغو وإلهي قبرك وواسعيو وإلهي كنت فردوسيقيو السلام عليكم ورحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. محمد متان قبل أح محمد موتو أريال تي في مقالة برعو.